garyaqaan Cali Siciid Chama oo ka mid ah xubnihii uu ololeynayay nabadda lagu gaaray deegaanka Buuraleyda Shidan, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka jireen shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha walaalaha ee wada dega, iyadoona ay shaqaaqadaasi abuur khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ayaa saaka kadib markii uu ka soo laabtay Buuraleyda Shidan, waxa uu soo booqday xafiiska Star TV uu ku leeyahay magaalada Ceergaabo, waxaana ku wehelinayay soo laabashadiisan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag oo ah rugni ugu weynaa ee abuuray nabadda maanta lagu gaaray deegaanka Shidan. Waxaana uu garyaqaanku faahfaahin ka bixiyay qaabka nabadda loo gaaray iyo halka ay marayaan heshiisyada u dhexeeya labadaasi beelood ee muddooyinkii u dambeeyay shaqaaqada u dhexaysay. Waxaa saaka halkan kugu soo booqanay anagoo safar ah ka soo kicitinay, xalay guure kaga soo kicitinay deegaanka Shidan aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Waxaad xawdalle, waxaan ka soo kicitinay Shidan howlihii nabadda ayaan ku jiray Ceergaabo, taraasid un baan ku maraynaayo aniguna Hargeysaanahay. Guddoomiyahan aroorta berri abauu doonayaa inuu ka dhoofo Hargeysa Nairobi aado, inaan markaa kelmad halka kaas kolle ka siin idhaahno nabaddii aan ku maqnayn iyo halkay marayso. Nabaddii deegaanka Shidan way soo dhammaatay, waxay ku dhammaatay guul, waxay ku dhammaatay qaraarkii maxkamadda rafcaanka ee ahaa dhexdhexaadinta ama mediationka ahaa. Mediationku wuxuu ka mid yahay xagga shareecada Islaamkana waa sulh buu noqonayaa, xagga kale combatantka maxkamaduhu ka mid yahay, awoodaha maxkamaduhu ka mid yahay, danta guud ee dadka iyo nabadduna way ku jirtay. Qaraarkii halkaad ka dhegaysateen waxaan filayaa labada bisha inay ahayd ee ahaa Shidan waa in la xayiro, in ciidamada dowladda lagu wareejiyo, in ciidamada laga kala qaado laba meelood cayiman loo kala qaado, in inta lagu kala baxayo ay xayirnaato. Intaasi sideedii bay u fuleen, waxayna u fuleen si aan khasab ahayn oo fulin forcible ah laguma fulin. Mid mediation oo dadkii lagu qanciyey iyadoo barnaamijkana saxaafadda iyo media way soo geli doontaa, saxaafaddii waa joogtay, akhyaartii iyo waxgaradkii iyo intii nabadda jeclaydna way joogeen, intii dadka iyo dhiigbaxa u damqanaysayna way joogeen. Waxa kale oo joogay madaxdii gobolka sida taliyaha ciidanka qaybta saddexaad Jeneraal Muuse Jaamac, guddoomiyaha xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyihii sirdoonka, taliyaha xigeenka qaybta Bileyska Shiina Mire Maxamed, iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo isduweeyaal iyo saraakiil bale ciidamadii. Hawsha shalay ayaanu soo dhammaynay. Waxa keliya oo aanu ka soo degdegnay xafladdii labada dhinac la isugu keeni lahaa waa la isu koro shalay, way wada qadeeyeen dhammaan. Waxaanu ka qadeynay geelweyto si isku midaba loogu xushay guddidii nabadda ka shaqayn lahayd oo 15 iyo 15 si isku mida baa loo xulay, iyo labada dhinacba u yeedhinayeen hebel ku dar u lahaayeen. Hawshaas waxay ku dhamaatay nabad aan ilka lagu furi doonin. Xafladdii lagu soo xidhayay arintaa, laguna iclaaminayay muddadii oo shalay la isla qaatay, laguna iclaaminayay muddadii Ceergaabo gogosha lagu dhigi lahaa oo shalay la isla qaatay, la iclaaminayo qura ayuun baanu ka nimi. Waxaan tusaale yar baa ku darayaa, kolle haddii reer ay dad ka xanuunsadaan, reer meelyaal haddii dad ka xanuunsadaan ay aada u sakaraadaan, reerku wuxuu jeclaadaa in Ilaahay caruurtooda iyo dadkooda ay u ladnaadaan, uma jeclaystaan inay dhibtaan. Ehelka ka naxayaana way soo booqdaan oo dhuuni bay u keenaan oo waxay jeclaystaan talooyin bay bixiyaan oo inay dadkaas reerka caruurta u ladnaato. Xafaarinta xabaalaha qoda laakiin waxay ku faraxdaa, aroor walba waxay soo eegtaa balcidi ka dhimatay si ay xabaal u qodaan oo loo aaso. Marka wax ku faraxsan arintaas inay sii socoto, qolada xafaarinta mooyaane ma jirin, laakiin xabaal inay qodaan un doonayo waxaan leeyahay. Hawshaas way dhammaatay, wanaag bay ku dhammaatay, risiq kale oon xabaal la qodo ahayn Ilaahay weydiista. Si kastaba ahaatee, nabadda lagu gaaray deegaanka Shidan ee Buuraleyda Waqooyi Bari ayaa awalkeedii hore waxa bilaabay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ka soo saaray go'aamo lagu hirgeliyey xabad joojin rasmi ah oo ka hirgasha deegaankaasi, taasi oo haatanna dhalisay nabad buuxda oo laga gaadho deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan inay halkaasi ku sugan yihiin oo ay ka shaqaynayaan nabadda deegaankaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka intoodii badnayd, odayaal iyo sidoo kale waxgarad kale. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.